munaasabadan oo ay mid ka kooban bilowga semesterka cusub ee jaamacadda Shifo ee fariicada magaalada Burco iyo gudoonsiinta shahaadooyinka ardayda dhamaysatay kulliyada gaagaabna oo ay bixisay jaamacaddaasi. Munaasabadan bilan oo lagu qabtay hoolka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifo, maamulka jaamacadda Shifo, fariicada magaalada Burco, maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynta waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha jaamacadda Shifo fariicada magaalada Burco Professor Ismaaciil Carraale iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifo Professor Cabdisalaam Yaasiin, kuwaas oo ka warbixiyey deeqaha waxbarashada jaamacaddu bixisay iyo horumarkii higsanayso. Xafladu waxay daaran tahay iyo waxay tahay xafladan marka hore jaamacaddu barnaamij bay leedahay. Waa barnaamijka jaamacaddu ay leedahay ee sanadeedka ah unbay ka mid tahay. Semester kasta markuu dhammaado in la qiimeeyo ardayda imtixaankii ay gashay, dabeetana ardaydii kaalimaha wanaagsan gashay la xuso. Marka caawa halkan waxay jaamacaddu oofinaysaa ballantii ay qaaday semesterka bilowgiisii, xafladii furitaanka, iyo xafladii iyo shirarkii gudaha ee ardayda iyo jaamacadduba ay yeesheen oo ahayd galaas kasta ardayga kaalinta koowaad gala inuu helayo scholarship 3 semester, ardayga kaalinta labaad galana inuu helayo 2 semester, ardayga kaalinta saddexaad galana inuu helayo 1 semester. Waa bergalaas waa qolyaha koowaad ee gogashani ay runtii u taalo. Arrinka labaadna waxa weeye jaamacaddu sanad kasta scholarship bay bixinaysaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in arday ku dhow 900 la siiyey short courses free ah oo haba yaraatee kooraska ay dhiganayeen aan waxba looga qaadin, iyagana caawa way joogaan. Intii dee kolleyba soo dhaaftay maraaxilkii lasoo mareeyey in shahaadooyinkooda ay helaan. Waxaan ardayda aad iyo aad aan ugu dhiirigelinayaa in inta aynu haysanno haddii ay si wanaagsan u adeegsanayaan oo ay iminka maktabad weyn oo kutubi haddaanay oolin internetkii baa maktabad weyne oo aanay tacliintu talqiin un inaga noqonin in maaragtay aad wuxuun qaybto. Tacliintu waa inay talqiinna noqotaa, waana inay noqotaa baxth, waana inay noqotaa fikr oo aan idinkula dhiirigelinayaa inaydun wax akhridaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco, waalidiin iyo arday. Waxayna jaamacadda Shifo fariicada magaalada Burco ku bogadiyeen deeqaha waxbarasho ee siisay ardayda kala duwan. Waxaa aad iyo aad aan haddaana wasaaradda waxbarashada nahay mahad ballaadhan ugu celinaynaa madaxda jaamacadda Shifo oo markii ugu horreeyey markay yimaadeen ama soo degeen magaalada sare dugsiyeedkii dhammaaday na siiyey ama noogu deeqay waxbarasho bilaasha ardaydii ugu sarreysay. Markaa jaamacaddu iyadoo cusub oo uguba, haddana qaabkay ku bilowday ee ardaydii ka baxday sanadkii horreeyey timaado Burco siday ula dhaqantay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay. Waxaa xaqiiqatan ku filan jaamacadda Shifo meel haddaa timaado ehelka yaa u ehelayaa joogaba yaa la eegayaa. Waxaan kalsooni ku qabnaa xaqiiqatan hadday dadku markaa hoggaanka ahay dad qiimale yihiin, staafka la shaqeeya ama dadka kruuga la shaqeeyaana dad qiimale unbay noqonayaan. Jaamacadda Shifo qaybta magaalada Burco oo cusub, haddana waxaad moodaa inay xawaare aad iyo aad u sarreeya ay waxbarashada ku bilowday. Waanu soo dhaweynaynaa ardayda deeqda waxbarasho la siiyey nasiib u helay inay noqdaan ardaydii koowaad ee gobolkan iyo magaalada Burco jaamacadda Shifo ay ka siiso deeq waxbarasho. Runtii taasi sharaf bay noo tahay dhammaantaya. Idinkuna ardayda kale sidoo kale idinkuna inay u dadaashaan ayaa la doonayaa, oo ardayga walaalkaaya oo ku dayataan. Aad baa la soo dhaweynaynaa, waa model cusub weyn dhiirigelinta ardayga gaaruntii waa hannaan cusub oo ay qaateen oo jaamacadaha gobolku in badan aanay inta badan samaynin. Markaa waa la idinkaga dayan doonaa namuudajka wanaagsan ee tusaalaha fiican ayaa leeyahay. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee SAB magaalada Burco.